daawada yaal sida la socoteen dalkaasi ingiriiska waxaa ka soo labakacleeya xanuunka COVID-19 waxaana lagu soo rogay xayiraado cusub. Haddaba wararkii ugu dambeeyey la xidhay waxaan wax ka weydiin doonaa wariyaha carriga ingiriiska ee telefishinka SAB axmed cawil. Axmed cawil, marka hore soo dhawow. Waa dhowahayaan cismaan axmed cismaan, waa mahadsantaa. Waayo walaal bal, waxaad nooga warbixisaa xaaladii ugu dambeeyey xanuunka COVID-19 iyo dalka ingiriiska? Cismaan, waa mahadsan tahay. Xaaladii ugu dambeeyey ee dalka ingiriiska ee xanuunka coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano, cismaan, waa aad iyo aad bay meel xun u marayaan. Sidaad ogtiin, waddankan Britain ama ingiriisku wuxuu ka mid ahaa waddamadan qaaradda Yurub ee sida weyn ugu habsaday xanuunkaasi, balse waxay ka sii dartay oo xaaladdu ay sii xumaatay toddobaadkan horaantiisii, markii khubarada caafimaadka ee dalkan Britain ay ku dhawaaqeen in waddankan laga helay qayb ka mid ah xanuunka oo iyadu ah qayb aad u faafaysa oo gaadhaysa markiiba deegaano badan, oo laga helay xanuunkaasna magaalada London iyo hareeraheeda oo loo yaqaano koonfurta bari ee waddankan Britain ama gobolka England. Marka ayaa cismaan xaaladdu ay sii xumaatay oo waddanka uu galay xaalad emergency-a, sidaa maqlayseenna waddamada Yurub oo dhan ay ka hadheen xuduudaha iyo badda iyo bariga iyo dhinaca duulimaadada intaba, waddanka Faransiiska oo xuduud la leh, waddanka Holland, waddanka Belgium, dhammaan Yurub wixii xuduud la leh waddanka Britain waa wada xidheen, sidoo kalena waddamada shisha ama America ama Khaliijka ama sida Turkiga iyaguna waxay ka hadheen duulimaadadii ayay joojiyeen. Marka xaalad xun ayaa waddanka hadda ku jira cismaan, oo cir iyo dhul iyo bad iyo bariba uu ka xidhan yahay. Waxaana la filayaa dhowaan inay wax kala furfurmaan waddanka Faransiiska oo baabuur badan oo baabuurta xamuulka loo yaqaano oo ku xadhimnaa dekedda weyna Dover loo yaqaano ee magaalada London u dhow, ilaa saaka ayay wax furfureen oo ay baabuurtaasi dhaqdhaqaaqday. Waxaa kaloo xusid mudan cismaan, oo iyadoo lagu jiro waqtigii Christmaska ama ciidda Masiixiga, oo ay tahay xilliga Yurub ay mashquulka badan tahay ama aad laysugu socdo ama ganacsigu xoog leeyahay ama dadku ay shopinada samaystaan, oo dadkii ay had iyo jeer ay jecel yihiin inay ehladu wada joogaan oo ay cayladu isu tagaan bay kusoo beegantay arrintani. Marka xaaladdu aad bay adag tahay cismaan, aad iyo aad bay adag tahay. In dhowaan wax furfurmaanna waa la rajeynayaa alaqal. Waayo axmed, oo noocani muxuu kaga duwan yahay cudurka noociisii hore ee COVID-19? Cismaanow, waa nooc ka mid a COVID-19-kii, laakiin waa fryantiga loo yaqaano ama waa qayb aad u faafaysa oo xawli ku soconaysa oo si u gudbaysa degdega. Taas ayuu dheer yahay xanuunadii kale ee sanadkii u dambeeyay 12 biloodba ka jiray ee COVID-19-ka ahaa. Marka khubaradii caafimaadka waxay leeyihiin waa qayb aad u fida oo dhaqso u gaarisa degaano badan iyo dad badan u qaadisa. Marka waa xawli bay ku soconaysaa qaybta. Waayo dalka Ingiriiska waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliya, saameyn intee le'eg ayay ku yeelatay xaaladdan cusub ee soo kordhay? Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadkan ku nool, Soomaali badan baa ku nool gaar ahaan magaalada London iyo hareeraheeda. Waxay un ka mid yihiin bulshada kale siduu u saameeyey, hadday tahay isu socodkii, hadday tahay shaqooyinkii, hadday tahay dhinac walba, hadday tahay xanuunadii oo dad badan oo Soomaali ay ku jiraan, oo xataa qaar aan garanaya habeen hore dhakhtarka la geeyey oo ay xaalad maaragtay culus ay ku jiraan dad aan aqaano. Marka waxay la mid yihiin bulshada kale si weyn buu u saameeyey. Guryahan laga soo baxayn waa la isu tegey, qofkii xanuunsada ehelka uma tegeysid, dhakhaatiirtu baa kula soo hadlaysa oo hadba xaaladiisu halkay marayso kuu sheegaysa kaaga warramaysa. Laakiin wax booqasha iyo wax inaad dhakhtarkii tagto iyo waxaa lama ogola sidii beryihii hore ay xaaladu ahaan jireen. Marka bulshooyinka kale la mid yihiin aad buu u saameeyey, dhibaatada u gaarsiiyey ummadaha kale unbay iyaguna ka mid yihiin. Way dadka inta badan Soomaalida waxaa la yidhaahdaa hore uma qaataan wacyigelinta cudurkan siday ugu taxadireen? Waa run cismaanow, Soomaalidu way had iyo jeer way sahashadaan wax walba. Waa dad bulshaawiina oo oral waxa loo yaqaana ama hadlo isu yimaada, way sida unbay uu aad ugu dhagaadeegayaan. Laakiin waxaad moodaa hadda inay dan urur sheegtayo
hadda de markii maqaaxiyihii iyo hudheeladii waxba la xidhay ganaaxadegna lagu soo rogay iyo masaajidadii intiiba ee layidhi ganaaxadeg baa la siinayaa iyo aroosyada ismaatiga waxaad moodaa in dee ay qasab ku noqotay inay hadda meheradii la xidho oo ay dee kala yaacaan laakiin weli way jiraan inay guryaha isugu tagaano ay had iyo jeraalle isu yimaadaan oo way jiraan weli sidii dad wada arkaysaa isu tegtegaya laakiin meheradihii sida hudheeladii maqaayadihii masaajidadii lagu tukanayay wixii o dhan ba waa la xidhay marka waxaa arkaysa iyagoo meelaha taagtaagan oo afar afar iyo shan shan u taagan suuqa oo ku sheekaysanaya marka waa adigu waa arrintaa dabacadoodii weli kamay suulin laakiin waa ee qasab bay ku noqotay ganaaxadeg baa lagu soo rogay wixii meherada iyo wixii masaajidoo ciddii la arkay isugu timaadaba waaye axmed cawile aad baad u mahadsan tahay kaasina waxaa wariyay carriga ingiriiska uga soo warramay telefishinka saab axmed cawile nooga warramayey xaaladihii ugu dambeeyey cudurka covid 19 oo kusoo laba kacleeyay dalkaasi ingiriiska.